هي أفريقيا هي هرزاي أدو كهر يا هرزاي هد يد أدي هرزاي هد بعنا يا هرزاي أهم السارة هرزاي هي سديسة لهو قامل أيام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرنتوا عن أوانيك سنبقستيال ميل قصته وأدنك مغلصان كسود وادا مركلي برنامج كي أمورها أفريكا qodobada kala duwan ee dhageystayaal barnaamijka amuraha afrika aad ku maqli doontaan waxa kamida wadanka kenya waxa ku geeriyooday wasiirkii waxbarashada ee dalkaas dhalinyaro taageerta kooxda kubada cagta arsenal ayaa lagu xiray wadanka uganda isla wadanka uganda ayaa bilaabay qodista ceelkii ugu horeeyay oo shidaala dawladda rwanda ayaa toogatay diyaarada laga leeyahay jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee congo iyadoo sheegtay in ay hawadeeda ku soo xadgudubtay qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan inta uu socdo barnaamijka amuraha afrika waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah cabdiraxmaan cali ciise jimca wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada tooska nooga dhageysanaysay haatan aynu soo qaadanno qodobka ama warbixinta koowaad ee aynu ku bilaabayno barnaamijka dhallinyaro taageerta kooxda kubadda cagta ee arsenal ayaa waxaa lagu xiray wadanka uganda waxaa la sii daayay qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda arsenal oo dhowaan lagu xidhay magaalada jinj ee dalka uganda taageerayaashan oo gaadhayay 8 ayaa la qabtay xilli ay dabaaldegyo ka dhigayeen halkaas kadib markii guushii arsenal ay ka gaadhay manchester united waxa ay ku labisnaayeen funaanada arsenal waxaana ay siteen astaan u muuqata koob boolisku waxay sheegeen in dhalinyarada la qabatay aanay xilligaasi haysan wax ogolaansho ah oo ay ku qaban karayeen dabaaldegyadooda taas oo xadgudub ku ahayd nidaamka guud ee amniga wadanka uganda 37 koox isku dhaaf ah oo amniga qaabilsan ayaa isku raacay in la sii daayo dhalinyarada isla markaasina hadigniino loo diro ayaa uu yiri James Mubi oo ah afayeenka booliska ee gobolkaas waa tahay dhageystayaal warbixintaasina waxay ka warramisay koox dhalinyaro ah oo markii dambe la sii daayay kuwaasi oo taageerayaal u ahaa kooxda arsenal oo lagu qabtay wadanka uganda isla dhageystayaal wararkaasi uganda ayaa aan hore ugu sii soconaynaaye intaynu ka gudbine uganda ayaa bilowday qudista ceelkeedii ugu horeeyay ee shidaala uganda ayaa maalintii 3 bilowday qudista ceelkeedii ugu horeeyay ee shidaal ah ee kingfisher sida ay sheegtay wakaaladda batroolka dawladdu waxaa la filayaa in marka la gaaro sanadka 2025 shidaalkii ugu horeeyay oo dhan 1.4 bilyan oo foosto laga soo saari doono ceelasha gobolka bartamaha dalkaasi wakaaladda batroolka ee dowladda uganda ayaa mashruucan ku tilmaantay mid taariikhiya dowladda uganda ayaa muddo ku hawlanayd bilaabidda mashruucan lagu qodayo shidaalka dowladda uganda ayaa soo dhaweysay qodista shidaalkan laga helay wadanka uganda waa tahay dhageystayaal wararka uganda intaasi bal aynu kaga baxnay markana qodobada kale barnaamijka ayaynu soo qaadanayna waxaa wadanka kenya ku geeriyooday wasiirkii waxbarashada ee dalkaasi kenya wasiirkii hore ee waxbarashada wadanka kenya george magaxa ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 17 jir waxa uu ahaa rugcada ka tegay dhaxal aqooneed oo ballaaran
Moga ayaa salaasadii ku dhintay isbitaalka Nairobi kadib markii uu ku soo booday wadna xanuun. Maalmo ka hor geeridiisa degdeg ah ku timi ayuu amar waxa uu ku bixiyay in la qoro taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo sida uu qoray wargeyska Daily Nation oo sida oo kale tabiyay in aad loola yaabay qaabka ay isku beegmeen dhimashadiisa iyo diyaarinta buugga taariikh nololeedkiisa. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuustana waxa ka mid ahaa in uu goob joog u ahaa isbeddelo adag oo lagu sameeyay hannaankii hore ee waxbarashada waddanka Kenya. Moga oo ahaan jiray dhakhtar qalin ayaa ku soo shaacbaxay dowladdii uu madaxweynaha uu ka ahaa Uhuru Kenyatta. Shaqooyinka uu dhaxal ahaanta uga tagay waxa ka mid ah sida uu waxbarashada Kenya u hoggaamiyay xilligii uu jiray fayraska Corona. Geerida Moga ayaa waxay qoyskiisa ay ku noqotay musiibo laba jibaarantay maadaama ay markii horeba ay isku diyaarinayeen aaska wiilkiisa oo dhawaan isaguna ku geeriyooday dalka Mareykanka. Haddaba kumu ahaa George Moga? Shaqsi ahaan waxa lagu tilmaami jiray nin cod kar ah oo aan qaadan waxyaabaha macnadarrada ah, hadalladiisana aan la gabanin. Intii uu ahaa wasiirka waxbarashada waxa uu fuliyay qorshe lagaga hortagayay qishka lagu sabeeyo imtixaanaadka qaranka. George Albert Omara Mugeha waxa uu dhashay sanadkii 1912. Magaciisu waxa uu soo ifaxay markii uu noqday ku xigeenka madaxa jaamacadda Nairobi, waxaana uu xilligaasi uu hayay intii u dhaxaysay xilkaas 2005 ilaa iyo 2015 oo ah 10 sano. Markii uu ka tagay jaamacadda Nairobi waxaa loo magacaabay madaxa gudiga imtixaanaadka qaranka oo uu hoggaaminayay intii u dhaxaysay 2016 ilaa iyo 2019. Kowdii bishii saddexaad ee sanadkii 2019 ayuu madaxweynihii xilligaasi ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta u magacaabay xilka wasiirka waxbarashada. Waxa uu jagadaasi uu kala wareegay Aamina Maxamed oo loo beddelay iyada in ay noqoto wasiirka ciyaaraha ee waddanka Kenya. Waa hagaag dhageystayaal, taariikh nololeedka iyo sida oo kale cidda uu ahaa wasiirkii waxbarashada ee geeriyooday ee waddanka Kenya ayaa warbixintaasi ay ka warramisay. Hore ayaa markana inagu sii soconaynaa barnaamijka iyo qaybihiisa kale. Dowladda Rwanda ayaa toogatay diyaarad laga leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Rwanda ayaa waxay sheegtay diyaaradaasi in ay ku saaxad gudubtay hawadeeda. Dowladda Rwanda ayaa sheegtay in ay qaaday tallaabo ay isku difaacayso oo ka dhan ah diyaarad ay leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo ku saaxad gudubtay hawadeeda maalintii Salaasadii. Sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay diyaarad military oo la toogtay xilli ay dul maraysay inta u dhaxaysa hawada Goma ee Congo iyo magaalada Kisenyi ee dhinaca waddanka Rwanda. Sawirro kale ayaa muujinayay diyaarada oo burburtay, taas oo nooceedu ahaa Sujay 52 laguna soo sameeyay Soviet xilliyoho biyoho lagu bakhtiinayay dabka kacay diyaaradda garoonka diyaaradaha ee Goma. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Congo ayaa lagu cambaareeyay dhacdadaas, waxaana ay beeniyeen Congo in diyaaraddu ay dul maraysay hawada waddanka Rwanda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegtay in dhacdadaasi aanay indhaha ka qarsan doonin, ayna xaq u leedahay in ay istifaacdo. Dowladdu waxay weerarka soo noqnoqday ee Rwanda u aragtaa ficil ula kac loo geystay oo daandaansi ah oo la mid ah ficilada dagaalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Congo. Rwanda waxay sheegtay in markii saddexaad ay diyaaradaha dagaalka ee Congo ay ku soo xadgudbeen hawadeeda, ayna ugu baaqday dalka ay dariska ay yihiin in ay joojiso daandaansiga noocaasi. Bishii 12-aad ee sanadkii hore, diyaarada laga leeyahay Congo ayaa ku degtay garoonka diyaaradaha Kisenyi ee waddanka Rwanda. Xukuumadda Kinshasa waa Congo ah waxa ay sheegtay in diyaaradaasi dagaal ay si khalad ah ugu degtay halkaas. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxa ay ku eedeysay waddanka Rwanda in ay taageerto falaagada M23, iyadoo oo eedeymahaasi ay beenisay xukuumadda Rwanda.
dhacdadan ayaa sii huri karta xiisada ka dhex taagan labada dal ee deriska ah ee Rwanda iyo Congo. Wahagag markana xubin gaar dhageystayaal, dhowaan hawlgal military oo kulmin doona wadamo badan oo Afrikaana ayaa ka dhici doona magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil, kaasi oo uu garwadeen ka yahay Mareykanka. Haddaba waxaynu warbixin ku eegi doonaa mowqifka madaxbanaanida Somaliland ee Mareykanka iyo dalalka kale ee Afrika. Qaybti koobaad ee warbixintan waxaad ku soo maqasheen barnaamijkii Amuraha Afrika ee toddobaadkii hore. Waxay noo joogtay Mareykanka oo il gaar ah ku hayay Somaliland. Markana waxaynu soo qaadan doonaa qaybtii labaad ee warbixintaas, iyada oo ku bilaabmaysa warbixintuna sidan: Mareykanka ayaa se ugu dambeyn fiira gaar ah u yeeshay Somaliland kadib markii ay dhaceen weeraradii daaraha mataanaha ah, sida ay faafisay Chande Fraser, kaliye hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsaneyd Afrika. Chande Fraser waxa ay tiri: qorshaha iyaga ku aadan Somaliland ma lahayn wax dhaqdhaqaaq ah, ilaa iyo aanu si hoose u eegnay wixii ka dambeeyay 9kii bishii 12aad ee 2001 oo ahayd markii la soo weeraray dhulka iyaga. Sidaasi awgeed, 9kii bilood ee ugu horeeyay maamulka madaxweyne Bush, Soomaaliya kamaysan muuqanin liiska mudnaanta. Markii aan bilaabay in aan eego aniga oo kaashanaya halwadeenadii kale ee maamulka Bush, waxa noo muuqatay in ay ku tallaabsadeen Somaliland dimuqraadiyad weyn iyo amni. Waxay lahaayeen afti dastuuri ah oo loo codeeyay 2001, taasi oo lagu dalbaday in la soo celiyo madaxbanaanida. Fraser waxa kale oo ay sheegtay in ay Somaliland qabteen doorashooyin dimuqraadi ah, waxana ay sii xoojiyeen baytirihii amniga. Sidaasi si ka duwan, Soomaaliya ayaa waxa ka jirtay dowlad ku meel gaad ahayd oo aan awood u lahayn in ay cagaha isku taagto, walina la daala dhacaysa baytiri la dagaalanka qabiilada iska soo horjeeda. Marka farqiga u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo rabitaanka beesha caalamka oo uu ku jiro Mareykanku ee ahayd in la taageero Somaliland, waa uu sii kordhayay. Waxa ay ila tahay baytiri waa markaas xilliga aan si buuxdaha ugu soo jeesanay Somaliland. Sidaasi waxa tiri kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee u qaabilsaneyd Afrika. Waxay intaas ay ku dartay Washington ayaa sida oo kale raadinaysay meel nabad ah oo ka tirsan geeska Afrika oo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Qaacida. Xilligaasina ay Somaliland ahayd meel nabdoon oo ay isha ay ku hayeen, sida ay qirtay sarkaaladani hore. Si gaar ah kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay shaqsi ahaan u rabtay in la aqbalo madaxbanaanida Somaliland. Kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsaneyd Afrika, Chande Fraser, ayaa tiri: anigu waxa aan dareemayay in ay ila habboon tahay in la aqoonsado in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu ahaa dal markii horeba xor ahaa 1960-meeyadii oo si iskii ah ula midoobay Soomaaliya, ayaa tiri Fraser. Markana dhageystayaal, maxaa uu yahay mowqifka dalalka kale ee gobolkan ay ku taalo Somaliland ee Afrika ay ka aaminsanayd? Koonfur Afrika ayaa ka mid ahayd wadamada sida xoog leh u taageerayay in gooni isu taaga Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale, Kenya iyo Ethiopia ayaa u dabacsanaa in ay taageeraan madaxbanaanida Somaliland, sida ay wareysigan ay ku xaqiijisay Chande Fraser. Hase yeeshee, wadamada Djibouti iyo Uganda ayaa si weyn uga soo horjeestay mowqifkaas, sida ay hadalka u dhigtay. Nigeria ayaa qabatay aragti ay ku taageersanayd Somaliland. Kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsaneyd Afrika, Chande Fraser, ayaa iyada oo ka hadlaysay aqoonsiga Somaliland iyo sidii wadamada qaar ay ugu soo cabatumayeen. Waxay xusday in ay dareemisay in uu jiray isbahaysi uu hoggaaminayay midowga Afrika, kaas oo taageerayay gooni isu taaga Somaliland, kadibna uu Mareykanku ku biiri lahaa. Laakiin taasi may dhicin, ayaa ay sii raacisay hadalkeeda kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsaneyd Afrika, Chande Fraser. Akhriya
todobaad kan halkaas ayaa dhigaystayaal ku joojinaya barnaamijkii amuraha afrika tan iyo todobaadka dambe intaynu ku kulbanno barnaamij kan oo kala waa soo saarista barnaamijka tabinta iyo farsamadaba aniga oo ah cabdiraxmaan cali ciise oo dhamaantiin idin ku dhaafaya nabad galiyo hey afrika ay hurdooy adaw ku heriye hurdooy hadiyo yad aan dee hurdooy hadba cunay hurdooy ahamal sara hurdooy hayin sidisa hurdooy la hoga minaya